رئيس الوزراء أبي أحمد يمد حوين به هي أياسي وذا شرق قلن كوجودوا يا هشيس كي صفقات أي كلا صحيحين بشي كوبات كودي دي لباتن لباتن يا أفر سومالي لان يوتيوب مقالة دي سببنا وحقوس وغلغلة يوم فيود كلا دوان ومر خاتك النقطة صح صفقات كهشيس كرسم قالوا بدلي يو أقونس ك سومالي لان هذا بين مصوتن أي قريب كنقطة يا أقونس ك سومالي لان وقارض أفريقيا كيال سفر كما دحوين به هي هذا الكي رئيس الوزراء أبي أحمد أي قريب كنقطة يور بحنتين وحنا نقف لقينا إنه وركي وجود به إذا أفكرت كيتوبية يسومالي لان وهاتن كسيسي قيي مدد تضوى بلوضا أي يسير رسمي يقلن كوجودو غيان مدحوين بيه يرهيس الوساري أبي أحمد تضبات كفوطة ينقصوها هذا بمحاكينا يهشيس كوينو وقت غينتا ليك قاتو يضا أولو مدلنا مركي هوري مدد بالآر لغناها إذا أفكرت كان مدد لحدة بلوضا أي إلا وريديد وحا أي شيء إن هشيس كان يوباهنا حلف حلقان وقيسك أفريكا يا عالم كاسيد ووكالين أو لقل مي حلف كالي وكسو هرشيدة وعداد حلقان سارتي سيدي وباقصان لها دبلماسيين تسومالي لان يويتوبيا ويسكرب سانيا ايانا وحا اي كود دالي إن هيلان دلال ترقبضان وعالم كاميدا كواسي وهشيس كان قربسي ونا أركان برواق صوران وهرشيدة يولبضان ودان يوكو دهان بقارة دافري إلا إيها تنسيدا إلا ورديادو قرباهين تحقوغالو حقيقيين ودون ضلولة دقاقية دي وكود بي سومالي لان يويتوبيا ايا دياريي أفر ودان وكيان لأفريكا كواسي وقرعي دونا دولة دي توبيا أقوصيك سومالي لان مركا يكون واقضو وضمدا تانا اياها كو علاقات سياسة ديدو بوحا مركي هوريب اللالها سومالي لان انتو دبضاني وحانا كوكا اه ودنكا كينيا او اي سوماليا درسيهين سومالي لان ايليهين علاقات دبلماسيا ديدو قد حيا sidoo kale waxa kamid ah wadanka Koonfur Afrika oo ay Soomaaliland isaga leeyihiin cilaaqaad siyaasadeed wadamada horotubeynaya aqoonsiga Soomaaliland ee Itoobiya ku raacaya waxa kale oo kamid ah Suudaan iyo Guinea Karakori oo Soomaaliland talaabo ay ku soo dhaweysay ay hore Soomaaliya xiriirka ugu goysay 4 wadan oo Itoobiya ay shan ku tahay oo Afrikaana ayaa isku mar aqoonsiga Soomaaliland ugu wada tiraabaya sida la saadaalinayo xeelereyaasha diblomaasiyadda ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay sheegeen madaxweyne Bihi ayaa isaguna safar ugu ankeetimaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya mar labaadna waxa uu qalinka ku duugayaa aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo heshiiska safgarada ee wadankaasi uu la galay daqdaqaaqyada soo dhamaaday ee guusha qarka u saaran ayaa dhimasho uga dhigan Soomaaliya iyo sidoo kale Djibouti madaxweyne Bihi ayay u noqonaysaa astaan uu kaga duwan yahay dhammaanba madaxweynayaashii soo maray 33 sanadood ee ay Soomaaliland tirsanaysay iyadoo uu sumcad iyo sarreyn ku heli doono hoggaamiyihii rumeyay riyadii shacabkiisa bulshadiisa ayaa waxa uu kaga heli doonaa muquuno iyo magacaba marka uu ku guuleysto riyadan ay in badan soo lahaayeen Raysal Wasaari Abi Ahmed oo isaguna hadlay ayaa waxa uu daaha ka rogay inaanu marnaba ka laabasho lahayn heshiiska ay Itoobiya ku helayso marin badeed iyadoo oo fariisinka militariga ay Soomaaliland siinaysona ay Itoobiya in badan ku soo taamaysay أبي أحمد علي ayaa waxa uu ku adkaystay heshiiska isafgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya inuu labada dhinacba muhiim u yahay iyadoo cid kasta oo kasoo horjeedana aanay waxba ka bedeli karin haddii sababa iyo hargeysa ayay guul taariikhiya u tahay inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii oo caqabado siyaasadeed iyo dabeylo diblomaasiyadeed kala kulmay geeska Afrika geelay Xasan Sheikh Maxamuud na talaabooyinka haatan socda ee la filayo inay hirgalaan todobaadka fooda inagu soo haya waxa ay uga dhigan yihiin in la soo afjaray dhammaanba talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee lidiga ku ahaa Soomaaliland iyo Itoobiya ila wareediyadii ugu dambeeyay ayaa sheegay inay jiraan wadamo kale oo aqoonsiga Soomaaliland diyaar u ahi marka laga reebo 5 wadan ee Afrikaan dhinaca carabta wadamada safka hore ku jira ee markhaatiga ka noqonaya ayaa waxa caalamka u sida imaaraadka carab qaarada yurub ayaa iyadana laga filayaa wadamo tiro badan inay Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsan doonaan todobaadka fooda inagu soo haya ayaana la filayaa inuu noqdo mid la xaqiijiyo himilo 33 sanadood loo soo samreeyay wixii wararahi kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo